todobaatan iyo sideed arday ayaa maanta heshay shahaadada heerka labaad ee jaamacadda Simat kadib markii ay barteen kulliyado kala duwan oo ay bixiso jaamacadda Open University Malaysia oo bahwadaag waxbarasho ay yihiin jaamacadda Simat. Xafladda ardaydan shahaadada lagu gudoonsiinayo ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho maadaama ay dhameeyeen waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda iyaga oo ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. gudoomiyaha jaamacadda Simat Daahir Xasan Carab ayaa u mahadceliyay ardaydii 78-da gaaraysay ee helay shahaadada heerka labaad ee jaamacadda isaga oo sidoo kale sheegay inay keenayaan kulliyada lagu qaadanayo master degree oo jaamacadda Simat u gaar ah. ardayda ka qalinjabisay shahaadada labaad ee jaamacadda master ee loo yaqaan master degree waxaan rabaa si gaara inaan ugu hambalyeeyay ardayda dhamaysatay master of project management koorsadaas oo runtii leh taariikh gaara. Taariikhda ay ugu tahay waxaa kamid ah waa markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya koorsadaas loogu dhigtay looguna qalinjabiyay. Waana maade aad iyo aad muhiim u ah horumarka iyo dibadhiska uu dalkan ugu baahan yahay xilligan hadda aan joogno. Marka ardaydaas aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa, waxaan rajeynaynaa inay kasoo dhalaali doonaan expectation-ka ama yididiilada ama rajooyinka waaweyn ee laga leeyahay. Insha allahu tacaala waa rajaynayna. Waxaan rabnaa in aan ugu bishaareyno ummadda Soomaaliyeed in jaamacadda Simat ay si rasmi ah bisha May ay u bilaabi doonto master ayada ay leedahay oo takhasusaad rasmi ah oo ka mid tahay master of accounting, master of finance, master of banking and finance ay bilaabi doonto insha allahu tacaala. taas oo aan rajaynayna insha allahu tacaala in xirfad iyo takhasus run ah oo ay dadku u baahan yihiin in la siiyo. Ardayda qaar ee ka qalinjibisay jaamacadda gacantana ku dhigay shahaadada master degreega ayaa waxay dhankooda ay muujiyeen dareenkooda iyaga oo sidoo kale ka hadlay sida ay wax ugu barteen dalka Soomaaliya iyaga oo ku sugan. bismillaahi raxmaani raxiim. magacaygu saddexan waa Faadima Axmed Caynte. aad baan dareenkayga ma la soo koobi karo, waayo waxaan maanta u joogaa inaan qaato shahaadadeydii master degreega anigoo jooga waddankaygii ka qaadanaya Malaysia, Open University Malaysia. aad baan u faraxsanahay. runtii aadan u faraxsanahay inaan maanta shahaadada labaad waxbarashada master degree aan ka qaato jaamacadda Open University Malaysia oo ay partnership la tahay jaamacadda Simat. waxaan dareemaa farxad aad u weyn, maxaa yeelay anoo waddankayga jooga caruurtaydii, saaxiibaday, shaqadaydii ayaan waxaan helay inaan qaato shahaadada masterka. bismillaah. magacaygu waa Sucaade Ibraahin Cismaan. dareenkayga maanta ma la soo koobi karo, aadaa u faraxsanahay. Cabdicaziis Maxamed Cabdi. dareenkayga maanta ma la cabiri karo, maadaama ay tahay maalin aad noogu weyn oo aad u farxad badan. waxaan ka qalinjabinay darajadii labaad ee master degreega, waana waxaan wax badan aan ku haminaynay, waana sii wadi doonaa insha allah. inaan aad aan u faraxsanahay waxa waaye, waxaan qaadanay darajadeeni labaad ee masterka anagoo ku qaadanay business administration, waana kolley farxad aanaad qiyaasi karin. aad iyo aadaan u faraxsannahay. waxaa mahadle ilaahay oo noo suurtageliyey iyo asxaabtii, qaraabadii dhammaan, macalimiintii, jaamacadda kulli intii oo kaalin ka qaadatay. aadaa u mahadcelinaynaa, waana ku faraxsannaa barakeyga. jaamacadda Simat waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya, waxaana dhigtay arday badan. maxamed ciise maxamuud, somali cable, muqdisho.